maamulka cusbitaalka dhakhaatiirta barnaamijka fulinaysa maxamed cabdullaahi uu magaalo joogo jaaliyadda germany iyo dhammaan waalidiinta iyo caruurta adeega caafimaad maanta halka loogu fulinayo dhammaantiinba waa salaamantihiin. Runtii waa arrin aada farxad u leh, waa arrin u gargaaraysa ubadkeenna ku dhashay furuurnaanta iyo dhabxanaga dhibaatada ka haysata. Waa arrin dhinac kaleeta farxad ka leh oo bulshadeenna awooddooda dhaqaale ay kooban tahay inay helaan adeeg caafimaad oo lacag la'aana. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysa hawshaas, oo ugu horeeyaan jaaliyadda Germany iyo dhammaan dhakhaatiirta hawsha fulinaysa, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka intaba. Runtii waa arrin aada farxad u leh. Waxaa kale oo sidoo kale u mahadcelinaya waalidiinta garatay in ay ka soo qayb galaan fursadan loo fidiyey. Waxaa dhici karta waalidiin kale oo caruurtooda dhibaatadaas haysato aanan ku baraarugin oo caruurtooda xoqii ay ku lahaayeen aan u keenin, maadaama fursad ay jirto. Kuwaasna waxaan ku boorinaynaa inay fursadaha dambe ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa hawshan inay si wanaagsan noogu dhacdo, ahmiyaddii laga lahaa iyo ulajeedadii laga lahaa oo dhan ay fusho. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa inta ka soo shaqaysay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa doctorka oo runtii tiimka liidarkeeda ah, dhakhaatiirta kiya ka timid iyo dhakhtarka indiya ka yimid intaba. Waxaan rajaynayaa in caruurteenna qurux badnaata oo dhibaatadii haysatay ay ka gudbaan inaan arki doonno. Waxaan rajaynaynaa inay iyagana waalidiinta la socoto ay aad u ilaaliyaan waxa dhakhaatiirtu ay fari doonto xilliga qalliinka lagu jiro iyo xilliga qalliinka laga baxa intaba. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, barnaamijkana waa noo furan yahay. Guul iyo caafimaad baan rajaynaynaa insha allah, saasaa noo ballana iyo shaqo.